magacaygu waa nabadoon iraad maxamuud ciise waxaan joogaa degmada caabud waaq doorashada iyo waqtiga maanta dhacsan halka ay taagan tahay marka aan fakarkaygiiyo maskaxdayda ka dhiibto waxaan u aragnaa xilligii afartii sano oo lasoo maray haddii ay dhammaatay heshiisna imaan waayey taasoo kaleeto hadda ka hor way dhici jidhay asxaabtiibay ka dhici jidhay rasuulka waxaa la siiyey 1400 sano afartii boqol oo sano markay dhammaatay shiic baa lagugu daray baa la yidhi anigu waxay ila tahay maadaama soomaalidu inay isku raacda ay diiday inay doorasho qof iyo coda samayso tii dad banayd markii ay timidna la isku diiday middaanuna maantayto xilligii dhammaaday dee shiicdii baan u arkaa waxa weeye shiicdii bay noqonaysaa ilaahay unbaa garanaya intuu ku gaaraya laakiin bini aadan ma garan waqtina in loo qabto aniga ilama qumana soomaaliduna waxaan leenahay ha isu soo laabato isriixriixa ha iska dayso walaaltinimo ha isugu timaado ha heshiiso qof iyo codna markaas ha la gaarsiiyo saasaa soomaalidu ku wada najaxaysaa sidaasaan u arkaa in lasoo dhaweeyo soomaalidu dhama qabnaa dowlad goboleedyada xisbiyada mucaaradka tartamaya dhammaan waxaan leenahay dalka lagaama xigo dadka lagaama xigo ha la tartamo qof walbana nasiibkiisa ha ku kalsoonaado intaasaan ku wacyigelinaynaa aniga magacayga marka hore waa cabdixakiin maxamed diini waxaan ku noolay magaalada caabudwaaq galmudug aragtidayda haddii aan cabbiro doorashada soomaaliya iseysashadeeda soomaaliya inay iseysato doorashadeeda isku haysato dan iyo maslaxaad uguma jirto doorashada inay qabsoonto oo waxa annaga mustaqbalkannaga iyo qarannimadannada halbeeg u ah marka waa lagama maarmaan cid kastoo ka luga jidaysa inay aqbasho dalku inuu doorasho galo si hanaan dowladnimo oo habsami ah oo wanaagsan oo dadka soomaaliyeed ku wada qanacsanya oo dalka uga dhacdo yaan qaba anugu waxaan u arkaa xilligii madaxweynaha waa dhammaaday laakiin hadda wixii bedeli lahaa in la helo weeye dadka soomaaliyeedna waa inay ogolaadaan waxayna ku imaanaysaa in dalku doorasho galo waxaasi wax madaxweynaha oo gaar ku ah ma aha waxba madaxweynehu doorashuu ku yimi doorashuuna ku baxaya wuuna ogol yahay inuu dalku doorasho galo waxaana diiday maamul goboleedyada iyo dad mucaarada oo meelay u socdaan aan la garanaynin marka waxa weeyaan dalku inuu doorasho galo ayaa qof kastoo soomaaliya dan ugu jirta maslaxadda ugu jirta sababta waxa weeyaan hadda habka siday u hadlahayaan may ku soconayso madaxweynuhu sharci buu waa inuu sharci ku baxaa magacaygu waa kiin seraar colaad waxaan joogaa degmada caabud waaq khilaafka doorashada soomaaliya waa wax laga heshiin karo waana wax u baahan in aad iyo aad inta loo falanqeeyo dad maskaxdoodu fiyowdahay oo nabad qaba ay aad iyo aad uga heshiiyaan bay ku salaysmi ka dhaa ma dhammaan muddoxreedkii madaxweynaha ee farmaajo labada kale intay ku darsadeen xashi sheekh baal keenay sheekh shariif hal sano ku darsaday xashi sheekh maxamuudna 6 bilood buu ku darsaday ayagu la mid yahay waa ragaad ay geeyeen labadooda oo ka dambeeyeen waxa gaarsiiyey madaxweynuhu muxuu shaqeeyaa lagu hadla qabtay madaxweynaha sabaxad galatag maahan qof lagu hadlaaya gacmaha haddii mar lagu hadla waayo ood ku istaagi lahayd gacmuhu keliya waxba kuuma tarayaan lagu hadla qabtay ayagaa laga shaqayn waayey labada madaxweynaha laga shaqayn waayey laba waxa laga shaqayn waayey maamul goboleed waa finna cindigeel waxay iyagu keensadeen weeye waxaa dhibkaanu dhan keenay marka intii ay ku darsadeen hal sanaba ka soo yaray lixdii ugu dambaysay oo xashi sheekh maxamuud buu ku darsanayaa madaxweynuhu markaasaana doorashadii la qabanaya loo dareerayaa waxaa lagu heshiin karaa soomaali caafimaad qabta oo dalka iyo dadka u naxaysa markay inta meel isla yimaadaan yidhaahdeen siyaada haddaad maqashay dad ismaqlay waa 10 qof oo kale wax isku darsatay dad maskaxdoodu fiicantahay markay inta isku yimaadaan yidhaahdaan warbal maxaa noo dana isku daalaya maxaa noo dana marka ayaa doorashadu qabsoomaysaa laakiin middi middi ku taag doorasho ma ku qabsoomayso wakaa magacaygu waa cabdikaafi cabdullaahi shire waxaan u arkaa doorashada soomaaliya madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajo dowladda uu hogaamiyo 4 sano oo u dhammaatay hanaan fiicanna waa laga gaaray doorashada 17-kii Seteembar kolley marka duruufo jira awgeed oo siyaasi ah unbaa arrintaas u qabsoomi weyday waxaan rajaynayaa is leeyahay waa laga bixi karaa waqtiga hadda shirka la iclaamiyey xalay oo lagu iclaamiyey magaalada garoowga 15-ka bisha in guul weyn laga gaari doono doorashada waa lagu heshiiyey 17-kii Seteembar baa lagu heshiiyey heshiiskii la gaarayna wuxuu ka socon waayey dad siyaasiyiina oo maamulada dalka ka jira qaybo ka mid a hogaamiya uu ka shaqayn waayey marka mar horaaba la geli lahaaba doorashada magacaygu horta waa xaawo cabdixuseen waxaan ahay gabar soomaaliyeed oo joogta gobolka galgaduud
وغيره قبل كذا قديم دور الشلة إن لا يسوق العفانة صح ماها إن لا يسوق راحة صح إن لجهر مريض دنت ضدك دنت ضلك كافي عن أدب محمد وين هي إن لا يسوق راحة دور الشلة وحوي متقعنا ضدكنا دنت دنت ضلك كهر مريض والله سوجسه والله سوجس هذا جوادنك هذا جوادنك إن لا سوجسته adeega wadanka in loo soo jeesto adeega danaha shakhsiyaadka ayaa ama danaha sheeyaa in aan loo soo jeesin intaas aanu ku talinayaa waa ka dhamaan kartaa madaxweynaha xilku sharciina ma ahan waxa weey ma taqaana in laga tago asagoo aan madaxweyna kale oo cusub oo wax weey ma taqaana daadheeya dalka iyo diinta iyo dadkaba daadheeya intuu san imaanin إن مدحوينو ماشى سقطوا أو تراخ سياسة دعوة أو واحد لقوا كلا تبع أو بربر دعوة أو واحد كده عايز عشان يكودي وضن كده عن هذا رحنا هاي من السؤال وين إن هذان إن هاي بالشلة الصوماليات أو كل غن ملك استدافع الدنيا معي هو نبضون إيراد محمود عيسى واحد شو قاعد دق ماذا عابد واق إن دور الشلة يوقت كمان تدع صن halka ay taagan tahay marka aan fakarkayga iyo maskaxdayda ka dhiibto waxaan u aragnaa in xilligi 4 sano oo la soo maray hadii ay dhamaatay heshiisna imaan waayay taas oo kale tahay hadda kor way dhici jiday asxaabtii bay ka dhici jiday rasuulka waxa la siiyay 1400 sano 4400 sano markay dhamaatay shii baa lagu guuray baa la yiri anigu waxa ila tahay maadaama Soomaalidu inay isku raacdo ay diiday inay doorasho qof iyo cod sabayso tii dad banayd markii ay timidna la isku diiday mid aanu maantayto oo xilligi dhamaaday deeshiidi baan u arkaa waxa weeye shiidi bay noqonaysa ilaahay un ba garanayo inta uu ku gaaray laakiin binaadan ma garin waqtina in loo qabto aniga ila ma qumana Soomaaliduna waxaan leenahay haysu soo laabato isriixriix ha iska deeyso walaaltinimo ha isugu timaado ha heshiiso qof iyo codna markaas hal la gaarsiyo saasa Soomaalidu ku wada najaxaysa sidaas aan u arka soo dhawaal in la soo dhaweeyo Soomaalidu dhamaan qabna dawlad goboleedyada xisbiyada mucaaradka tartamaya dhamaan waxaan leenahay dalka lagaama xigo dadka lagaama xigo ha la tartamo qof walba nasiibkiisa ha ku kalsoonaado intaas aan ku wacyigelinayna aniga magacayga markii hore waa Cabdixakiin Maxamed Diini waxaan ku noolay magaalada Cabuwaaq galmudug aragtidayda hadii aan cabiro doorashada Soomaaliya ee saasashadeeda Soomaaliya inay saasato doorashadeeda isku haysato dan iyo maslaxad ugu ma jirto doorashada inay qabsoonto oo waxa naga mustaqbalkanaga iyo qaranimadanada halbeeg u ah marka waa laga maarmaan cid kasto kal ugu jideysa inay aqbasho dalku inuu doorasho galo si hanaan dowladnimo oo habsami ah oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed kooda qancsan oo dalka uga dhacdo yaan qabaanu waxaan arkaa xilligi madaxweynaha waa dhamaaday laakiin hadda wixii bedeli lahaa in la helo weeye dadka Soomaaliyeed waa inay ogolaadaan waxayna ku iimaaneysaa in dalku doorasho galo waxaas wax madaxweynaha oo gaar ku amaa xilliga madaxweynaha doorasho ku yimid doorashona ku baxaya wuu ogol yahay inuu dalku doorasho galo waxaana diiday maamul goboleedyada iyo dad mucaarada oo meel ay u socdaan aan la garanaynin marka wax weeyaan dalku inuu doorasho galo ayaa qof kasta oo Soomaaliya dan ugu jirta maslaxadu ku jirta ay sababtu wax weeyaan ma hadda habka sida uu dhaqan may ku soconayso madaxweynuhu shacabku waa inuu shacab ku baxaa magacaygu waa Kiin Saraar Colaad waxaan joogaa degmada Cabudwaaq khilaafka doorashada Soomaaliya waa wax laga heshiin karo waana wax u baahan in aad iyo aad inta loo falanqeeyo dad maskaxdoodu fiyowdahay oo nabad qaba ay aad iyo aad uga heshiiyaan bay ku salaysmi ka dhaa ma dhammaan muddoxreedkii madaxweynaha ee farmaajo labada kale intay ku darsan xashi sheekh meebaal keenay sheekh shariif hal sano ku darsaday xashi sheekh muxuuna 6 bilood buu ku darsaday ayagu la mid yahay waa ragaad ay geeyeen labada oo ka dambeeyay waxa gaarsiiyey madaxweynuhu muxuu shaqeeyaa lagu hadal qabtay madaxweynaha sawaad galatay maahan qof lagu hadlayo gacmaha haddii mar lagu hadlayo ku isaagilay gacmuhu kaliya waxba kuma tarayaan lagu hadal qabtay ayagaa laga shaqeyn waayay labada madaxweynaha laga shaqeyn waayay laba waxa laga shaqeyn waayay maamul goboleed waa fina cindi gaal waxay ayagu keensadeen way waxa dhibkaanu dhan keenay marka inta ay ku darsadeen hal sanaba ka soo yaray lixdii ugu dambeysay oo xashi sheekh maxamuud buu ku darsanayaa madaxweynuhu markaasaana doorashadii la qabanayaa loo dareerayaa
waxa lagu heshiin karaa Soomaali caafimaad qabta oo dalka iyo dadka u naxaysa. Markay inta meel isla yimaadaan yiraahdeen siyaasada hadaan maqashay dad ismaqlay waa 10 qof oo kale wax isku darsatay. Dad maskaxdoodu fiican tahay markay inta isku yimaadaan yiraahdeen warbal maxaan noodan isku daalay maxaan noodan marka ayaa doorashadu qasoomaysa. Laakiin midi midi ku taag doorasho ma ku qasoomayso. Waka. Magacaygu waa Cabdikaafi Cabdullaahi Shire. Waxaan u arkaa doorashada Soomaaliya madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladda uu hoggaamiyo 4 sano oo dhamaatay. Hannaan fiicanna waa laga gaaray doorashada 17 September. Kolley marka duruufo jira awgeed oo siyaasi ah unbaa arrintaas u qabsoomi weyday. Waxaan rajaynayaa is leeyahay waa laga bixi karaa waqtiga hadda shirka la iclaamiyay xalay oo lagu iclaamiyay magaalada Garoowe 15 bisha in guul weyn laga gaari doono. Doorashada waa lagu heshiiyey 17 September baa lagu heshiiyey. Heshiiskii la gaarayna wuxuu ka socon waayey dad siyaasiyiin ah oo maamulada dalka ka jira qaybo ka mid ah hoggaamiye uu ka shaqeyn waayey. Marka mar horeba la geli lahaaba doorashada. Magacaygu horta waa Xaawo Cabdi Xuseen. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta gobolka Galgaduud, waqooyiga gobolka Galgaduud. Doorashada in la isku khilaafaana sax maaha. In la isku raaxa sax ah. In laga hormariyo danta dadka, danta dalka ka fiican. Aad baan waxaan u soo dhaweynayaa in la isku raaco doorashada. Waxa weeye ma taqaanaa dadkuna danta dalka ka hormariyaan. Oo loo soo jeesto. Oo loo soo jeesto adeega waddanka. Adeega waddanka in loo soo jeesto. Adeega waddanka in loo soo jeesto adeega danaha shakhsiyaadka ayaa ama danaha sheeyaa inaan loo soo jeesin. Intaas aan ku talinayaa. Waa ka dhamaan kartaa madaxweynaha xilku. Sharcina maahan waxa weeye ma taqaanaa in laga tago isagoo aan madaxweyne kale oo cusub oo waxa weeye ma taqaanaa daadaheeya dalka iyo diinta iyo dadkaba daadaheeya intuusan imaanin in madaxweynuhu meesha isaga tago oo tiraaq siyaasadeed dhaco oo waxa weeye lagu kala tago oo burbur dhaco oo wixii ka dhacay 1911 waddanka ka dhacaan aad aan uga xumahay mana soo dhaweynayna hadaan nahay.